علام جمهورية الصومال الفيدرالية. سلام. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. It is a great honor and privilege. مالي ونكسن مدنيال يمرغوين وحاشرف وينيا هنا نشوغا مقالدان قاهرة سيان مدحوين عبد الفتاح السيسي وقوضا هذلنو هرومرين تحرير كان اللبضة الدل إيا اللبضة الشعب إيا ولا لها إيا صوماليا إيا مصر وحانو مهد علينا إيا مدحوينها إيا شعب كمصر او سهر سراه اي نو سو دوويي انيغا اي وفديغيغا رونو هانتي صوماليا وحا اي مصر او تهي صاحيب اي قرب ولالنما او فعوين كنا سمتان تاريخ دا تاسي او ان ربنا اي نو كو حقي جنو مستقبل مديسان او كل سن هرومر برواقو اس احترام اي فا اي دا قود او لبادين علا انتي ان كو قودة جرني ودا هادالدين ني مهيم كا اها اي مانتي وحا ان حسني او اي نو كسو قود بني aragtidii xoogan ee dawladda Soomaaliya ee ku aadan in dawladda Masar ay kala shaqeyso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku saabsan juquraafiyadda iyo jabinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Cabdul Fattah al-Sisi taageerada degdeg ah ee aan labanlabaynta lahayn ay dawladdiisu ku cambaareysay isku daygii Itoobiya ee xadgudubka sharci darrada ah ee madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tani waxa ay daliil cad u tahay sida xoogan ee Masar uga go'an tahay inay garab istaagto dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed waqtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale, tani waxa ay qayb ka tahay garab istaagga ballaaran ee ay noo muujiyeen dhammaan saaxiibadeena caalamiga ah, kuwaasi oo si wada jira u adkeeyay in Itoobiya ay ku qasbantahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah ayna ixtiraamto madax banaanida dhuleed iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliya. Badda Cas waa qayb aasaasiya oo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah, amniga iyo fursadaha hadda iyo mustaqbalka. Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay leedahay saami weyn oo ka mid ah Badda Cas, mana aqbalayso intaa ka mid ah dhulkan ay qabsato dowlad kale sida Itoobiya oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wadamada mas-uulka ka ah Badda Cas ee leh qeyraadka ku jira sida dalkeena Soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududeynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyada oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogol yahay. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada Qaahira, waxaana rajaynayaa inaan sii aanba qaadno natiijada ka soo baxda wadahadaladeenni wanaagsanaa ee maantay. مهد سند مدن مدحويني. isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyootka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.